حزبك المعارض كأوعد إنجنير فيصل علي ورامي أمانتا كهذي حفلتي حلو رجنت قدوميا أرور كدن يرد إيصايو أي شاعة كقاضي إن مدحوين موسى بيح عبد أبوانقا هذي أرنتي كوميشن كإنو دم استردون ودمات كبشن هدي الله يرهدو waxaan intaasi ku daray in xisbiyada mucaaradku diyaar u yihiin qabsoomidda doorashooyinka dalka isla markaasina waxa uu intaasi ku daray engineer Faisal Cali Waraabe hadii ba uu madaxweynuhu dhameystirin waayo hawsha commissionka doorashooyinka qaranka in xisbiyada mucaarad ahaan ay talaabo qaadi doonaan hadalka gudoomiyaha ayaa waxa kamid aha doorashada doonaysa insha Allah ta'ala waxaan ugu rafatay commission waxa jira ayaan ugu rafatay bishan aan keenay madaxweynuhu qaatay oo arintaa dhameynayo kursiga uu isku taaganay arintaas dadka ma weeydo annaguna talaabo imaan qaadinaa insha Allah ta'ala si dalkan amba doorasho ugu lahaa ama wax kale looga wareeg lahaa geesta gala gudoomiyaha xisbiga uu xidhan engineer Faisal Cali Waraabe wuxuu si adag uga hadlay hadalkii dhawaan ka soo yeedhay sarkaal kamid ahaa xubnaha uu farmaajo u xilsaaray wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya kaasi oo dhawaan hadal ka dhana shaabiga Soomaaliland kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho waxaana engineer Faisal Cali Waraabe hadalkiisa kamid ahaa inta wax ii raacda laba arrimood oo ka soo yeedhay Soomaaliya oo hadda ka dhigatay shaqo Soomaaliland waxa ka soo yeedhay niyadi xaq baa baahan la duqayo waad dalba la daafacay tani ka saab leh guriga la ila hore waan uga hadlay moogtahay maxamed saad bari intii uu qabay jiray waad aan yar qabay jiray saas u darajada ku gaaray laakiin waxa weeye wuxuu ku jiraa toddoba in markay farmaaj sameeyay uu yiri waxa wada hadla Soomaaliya Soomaaliya todobada haddaad eegtid ninka reer Soomaaliland laba ka soo jeedo mid waxa la yiraahaa General Ahmed Jaamac booliisku haysan jiray midna Jaamac jangalaha dalay yiraahdo aduunka waxaan ninkii soo saaray siyaasadda la yiraahdo sandwich policy waa ninkii yiri Soomaaliland si sandwich xagga Itoobiya laga soo dhaqaa xagga dowladda ka dhawaa waa sandwich laga dhigo oo nolosha ugu talagalay buu aad ugu ka soo jeedo in sandwich baa la yiraahdo mana wax ila hadda shaqo aro waayay markoo shirki wuxuu ugu jiray wada hadalada wuxuu ugu jiray Soomaaliya Soomaaliya inay Sheikh Sharif waqtigiisa iyo inuu ugu jiro 24 hours ka wasaqran salaas anaga wasaqran salaas magaca uu waa waa yar si kuwaas ku yaalla ilaa Soomaaliya la hadlayaan waa wax laga xishoodaa weyn laakiin taagdaran dayar arkano habka Soomaaliya waxay xeelanaysaa roobta sheekadina way beddelay waxay markaa beddeleen hashaad waxaan maqlay qolo reer Muqdisho oo heshiinaysa ilaa muddulood iyo waxay habar gidoo heshiinaysa ma haa waxay ku leeyahay waan soconaayo dadka ma heshiinaysa Soomaaliya waan heshiinaysa waranagu Soomaaliya laba dagaalamayna habar gidoo dowladda oo dagaalane hamaayn maneeyay wax nolosha soo isaba jirtay dowladda dowladdina way naga tagtay dowladdu waa ka adkaanay wali ma waxa aragtay nin la leeyahay wax argay nin aan waxba ku leeyahay kala tasho dalkeena magaale inaga ka tanay lixdankii maanta inaga ka tanay xoog ku soo ceshay maxaa ma ka naga dabada oo la hadlinaaba in la wada la maaha maxay la fariin ugu malee dagaal naga ma dhex socdo bergeed ingiriisku ma dhixtiraamay ingiriisku hab ku dhigana wax ka leecay dawladda dambe ta kale waxa weeye nin halka waxa khayra la yiraahdo boodin film matiyo magaca sawirka isuu saaray soo sheeg ayaa sidoo kale qulaha lacagta la nasiisay US ee nasiisay oo buray alaare alaare buray hargeysa waa ku jirtaa oo afar tan aan yeelay tan uu leeyahay buray hargeysa ku jirtaa waxaas markay ku baaweeyay mootay waruu xalayna meel uu maayn tii taada hagaajisaa leenahayo daawada galmudug iyo isku keen iyo gaalka ay isku keen oo wadan ka dhigma ku leeyahay iyaga toobay dabsay waa tani ku soo socdaan alleey waa habartii habada qaal weeyay tii kale ugu soo dhaq maga waxaan leenahay dhalinyarta iswaaniya hadda leenahay tii baa la leeyahay way soo socdaan Soomaaliya way kan iyo jiro qaar bay heesi aan arkay maamulka reeb ay ahayna reeb aan maxay ku dhacay kana hees bay qayb Soomaali hada isku keen leeyahay waxa weeye war origin salaan waxba dadka loo sheego
وحي صومر هالنوشيرو تاريخ هالنوشيرو إلى أن لا بد لهن ذلك يسوع عشني يقدر أقول ذلك بد لهن هالنوشيرو لا الحمد لله رب العالمين ويني دعائنا إن شاء الله تعالى لا ذلك عند الخير ما كده لا يوجد عنك إنه أجيء لا يقوم يستعلى هذا نجيه سبحانه وتعالى لا يقول لك كتوجه نجيه علمك يعني واحد ترك يعني بلسك يعني لا نجيه والسلام عليكم.